Saqiidin oo dagaalla galaya Xasan Sheekh Isbaheysi looga dhawaaqay garo waliiska wasaarada oo ka xanaajiyey farmaajo oo qayb ka isbaheysiga dalka oo wajahaya xaalad adag siyaasiyiin ku sii qulqulaya magaalada Garowe. Madaxda maamulada oo loogu yeeray Puntland iyo saddex maamo loogu cado ku maray inay xiriirka u jarayaan Xasan Sheekh Maxamuud Hayaay. warbixinta galwarrada xambaarsan xog la yaab leh waxaa qarxay foolkaanooyin siyaasadeed qoorqoor oo diyaarad ka raacay dhuusamareeb iyo lafta galeen oo isdiyaarinaya madasha badbaado oo bilaabatay iyo dembil jadiid oo lagu kacay ee soomaaliya shaargareeya warkan meel walba ku toor oo muuqaalka laytala dhaca youtubekeena galwarrada t v na sabskribe soo saaray waa hagaag aan ku bilaabo Sood Cabdullaahi Dunya ayaa u xidhiidhinaya dagaal toos oo la galayo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhawaan la soo dhisay iyadoo ay magaalada Garowe ka bilowdeen abaabulo kala duwan iyo isbahaysi siyaasiyiin tiro badan oo halkaasi ku sii qulqulaya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo iyagu si weyn uga cabsi qaba in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku soo qaado hadda bilaabay inay ka gaashaantaan. Saciidin oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaawad u qaba ayaa madaxda maamul goboleedyada ku dhiirigelinaya inay tagaan magaalada Garowe si u yeeshaan kulan madaxda maamul goboleedyadu yeelanayaan oo dagaalkii lala geli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud looga arrinsanayo. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari iyo qoorqoor ayaa ka duulaya garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb isagoo uu kusii jeeda magaalada Garowe, wuxuuna halkaas kaga qaybgelaya kulankan uu iclaamiyey Saciidini. Kulanka ayaa looga gol leeyahay in ay soo saaraan madaxda maamul goboleedyadu ajende qaran oo ay ka leeyihiin la shaqeynta dowladda federaalka, iyadoo Socod Cabdullaahi Dini uu wacdo ku maray inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la shaqeyn doonin sababo la xiriira tallaabooyin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay qaadeen oo ka xanaajiyey madaxweynaha Puntland Socod Cabdullaahi Dini. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ku sii jeeda magaalada Garowe iyadoo lagu wado inuu saacadaha soo aadan ka baxo magaalada Baydhabo. Lafta gareen ayaa siyaasiga maamul goboleedyada ka mid a ee sida weyn u wajahaya dagaalka ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku wado, waxaana taasi daliil u ah kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha diinta loo magacaabay Mukhtaar Rabow Cali Abu Mansuur oo ahaa maxbuus dowladdii madaxweyne farmaajo ku eedaysay inuu yahay gacan ku dhiigle. aan marin buuxinna shuruudihii looga talagalay in qofka Al-Shabaab ka soo goostahi uu markaasi kaga mid noqdo dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu u diyaar garoobay inay diyaarad u raacaan magaalada Garowe, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan kulanka uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland Socod Cabdullaahi Dini, iyadoo markaasi ay u diyaar garoobayaan madaxda maamul goboleedyadu sidii ay dagaal toos ah ula geli lahaayeen. madaxweynaha maamulka Puntland oo markaas isagu ah hogaamiyaha madaxda maamul goboleedyada ayaa ugu yeeray inay kulankaasi yimaadaan. Sidoo kale warar kala duwan oo helin ayaa sheegay in Axmedowba uu isna qorsheynayo inuu halkaasi tago. Mukhtaar Rabow Cali Abu Mansuur magacaabidiisa ayaa noqotay mid si weyn u soo shaacsaartay dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan markaasi lafta gareen oo la doonayo in si toos ah looga xayuubiyo awoodda uu ku leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Rabow Cali Abu Mansuur ayaa si rasmi ah uga mid noqday golaha wasaarada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Rabow oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. arrintan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xildhibaano ku dhow guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Cadan Madobe. sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caan ah, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, haatana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Maxamed Ibraahim Macalimo. arrinta dhiibashada Mukhtaar Rabow magacaabidiisa marka laga soo tago, fasiraado kala duwan ayaa laga bixinayaa sababaha ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ku doorteen inay ninkan lagu magacaabo Mukhtaar Rabow ka dhigaan xubin ka tirsan golaha wasaaradda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. marka la eego sida uu markaasi Mukhtaar Rabow Cali Abu Mansuur ugu markaasi saameyn ugu leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dad badan ayaa aaminsan in sababta ay tahay saddex ajende oo waaweyn oo ah in dowladdii madaxweyne Farmaajo lagu xumeeyo maadaama uu Mukhtaar Rabow ugu xirnaa falal argagixisanimo magaalada Baydhabana laga soo qabtay isagoo ah musharax. sidoo kale arrintan waa bajin markaasi lagu bajinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Xasan Maxamed lafta gareen oo isagu hadda ku sugan maalmihii ugu dambeeyey ee sistemkiisa
الدوليقة هي مامل كاس اي وقت مدحريت كيسم لفتقرين اي دغالة كسو عدو حوية ان ماشا لغسار اسلام مركان اي حكادة حسن شا محمود قيستانين اي دور ربعن طب بدنا يا أمس إن مجابد ده وزير كأل مركز مختار ربع وجهي إن لاجو عربنا يو إن ما ملكهم فرق البيت لاجو دجا مدحويني أرن تعسي أو هدا سيد ده بدنا أمسي نهمي ده هرج شيء ما دام أو صنفت جرين أود يلندون إنه مركز لا ترتمو صوب الحر إنه صن مركز هي سن أود سياسة ده ما دام كوحد أو كتر صناعة فرماجو أي ماشة كبح حين أو لاجو أود الرونا ضي سيستم كدول إني مدام magacaabad muxtar rubu hadalheen balaarnay dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in gudadkan meelka adag ee jabhadka ah ee kasoo goostay kooxda argagixisa inuu wasiirka wasaaradda diinta noqdo noqon doonto mid caqabad hor la sii abuuri karta maadaama wasaaradda diinta iyo ooqafta arrimaha Soomaaliya ay tahay mid ay dad badan oo Soomaaliyeed la kala duwan u jeedinayaan nidaamka uu aaminsan yahay madaxweynaha ووزيرك وزارة الدين تأي هذا المقعب مختار ربو أي أهمد كالقين كالرشعب الصومالي ذو هذا مسئلوين كالدين علماء ذوكو كالقيب سيهين سيدي موجين أيان تلابوين كأي قاضي سيدي رد حسن شيخ محمود دقال خموحو ستوس وقصو عدا مدحوينها مامل كون فرق البيض عبد العزيز حسن محمد لفتقرين الضد بدنا يا كهذا مقعب الدا مركزي حرك الله مقعبي إنك اللقم مقعب مختار ربو علي أبو منصور يضبن أمسيهين إن حبنتي هرئي أرك الشباب مدحضة كاهم إنو هذا وزير نقض أي كدق ناندون توين أرك الشباب حمنا كاترسان أي كسي دي الردان إني هوشا سي ودان قاركودنا مركي أي دريمان عدالس إن عقوقتك إي ماني إني دينك دولد أسو غوستان أرنتاسينا أي أسور تقرد إني حلال هلان مختار علي أبو منصور أي تنقي الله بدي يكون تضبئي الطبنك لما دكيذي حفص وقجري دوري دف ذراك الصومالي مدك بدن أفر بلودي برأي وها محبوس أحرا ما ملك مدحوين فرماجم لكن هذا إن لقم أبال مري إن حلو الزير سيو أي نقنضو تبدأي تضبضن عشرك برمضان سيد عبد الله الديني دقال كان ديغ اولغ ليو كوخدا حسن الشيخ محمود وحي سوو كرتا انو عوريا مدالدي حسن الشيخ محمود او ترغل انو دوردن كو هاجاجيو سيدو كلمه مدحوينه مملكه قلمد احمد عبد الكاري قرقور او رغي معارضه كو اها انتودا بدن لغا دغاي وزير ايا ايدنا وحي موجينيسا ان حسن الشيخ محمود سيدو كل او ربو ان لفت غرين ماشي لغا سارو iyo qorqor oo markaas isagu hadda wajahayd caayso kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca ahlu sunna wal jamaa iyo sidoo kale dhinaca dawladda xasan sheekh maxamuud ahna aan fiqowaha arbi ugu meelka adaagaha ee qorqor dagaal kula jira ayaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha sheegaray xogan qaybta falan gudaha garabtidii intan ay kulantay marnaad galiyo